caafimaadka gobolka Togdheer ayaa fariin wacyi gelin ah oo ku saabsan xanuunada ay gudbiso kaneecadu u dirtay bulshada ku dhaqan degmooyinka iyo deegaanada gobolka Togdheer maadaama lagu jiro xilli roobaadkii. Isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer Dr. Maxamed Cabdi Axmed Abuwalad, agaasimaha cisbitaalka weyn ee magaalada Burcod Dr. Cabdiraxiin Xiis Cabdi, iyo sidoo kale agaasimaha cisbitaalka Khaliifa Dr. Ibraahin oo ay weheliyaan shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer iyo sidoo kale madaxa waaxda wacyigelinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka ayaa bulshada u diray talooyin iyo fariimo muhiim ah oo ku aadan sidii looga hortegi lahaa xanuunada ay gudbiso kaneecadu oo ay ka mid tahay xanuunka xumadu maadaama lagu jiro xilli roobaadkii. Waxaan maanta halkan u fadhinaa xafiiska suduwaha caafimaadka gobolka aanu la joogno inaanu qayb weyn ka qaadano sidii aynu hoos ugu dhigi lahayn islamarkaana bulshada gobolka Togdheer uga wacyigelin lahayn xanuunkan xumada kaasoo u baahan in layska kaashado caafimaad cusbitaal ahaan iyo wasaarad ahaan labadaba. Waxaynu isugu nimi inaynu kor u qaadno wacyigelinta xanuunka xumada oo mar labaad waddankeena kusoo labakacleeyey. Xanuunkan xumadu waa xanuun uu keenayo fayras, laakiin waxa gudbinaya waa kaneeco. Xanuunkani dadka qaarkoodna wuxuu ku noqonayaa wax sahlan oo si yaro fudud buu dhaafayaa, qaarkoodna wuxuu ku noqon karaa khatar badan. Wuxuu keeni karaa shook buu keeni karaa, dhiigbax buu keeni karaa, xubnaha jidhka oo qaar shaqayn waaya ayuu keeni karaa. Qaabka ugu fiican ee xanuunkan looga hortegi karaa waa in mar walba laga taxadaro ama laga hortago kaneecada. Haddii ay biyo ka agdhow yihiin guriga ama meelaha ay biyuhu ku ururaan jiraan, biyaha laga sii daayo, in la isticmaalo dhammaan waxyaabaha lagu buufiyo kaneecada guryaha lagaga saaro. Marka hore, dhammaan shacabweynaha gobolka Togdheer waxaan ku wargelinaynaa inay iska ilaaliyaan ama ka hortagaan qaniinyadaas ama inay guryaha ay la joogto kaneecadu si isaga buufin lahaayeen ama meelaha weelka godan ee biyaha lagu dhigo sida haamaha, taangiyada, weel kasta oo biyo qabatin leh, taasoo markaa kaneecadu dhigan karto ugxanta, ugxantaasuna ay hadhowto kaneeca kale ay ka dhalan karto. Markaas waxaan ka taleynaa horta inay mar walba taangiyada 13 ama 14 ay biyaha marka si daayaan, cabaarna u daayaan inay qalalaan, qoraxda u dhigaan si markaas ay ugxantaasi meesha uga baxdo. Sidoo kale foostooyinka ama agabka kale biyaha kaydinta. Sidoo kale waxaanu kula dardaarmaynaa inay sameeyaan ay xidhaan mara kaneecooyinka. Waxaa jira iminka sida magaalooyinka waaweyn inay fadhiyaan goobo biyo fadhisin, biyaha fadhisinka. Markaa waxaan leenahay laba arrimood waa la samayn karaa: haddii dhaqaale loo heliyo in biyaha la sii daayo la awdo, haddii kalena in naaftooyin iyo waxyaabahaas naafto lagu shubo si markaas ay u daboosho ana usii markaa kanacadu aanay ugxanta iyo waxyaabaha u dhigan. Sidoo kale meelaha kaymaha ama meelaha u dhowdhow xaafaduhu sida dhir garanwaayada ama dhirta u dhow inay iska jaraan oo ay iska gooyaan. Waxaa jira dadka ay saameysay xumadani goobaha caafimaad ee ugu dhow inay geeyaan si looga hortago inay qofkan khatar ku sii ahaato ama ay xubnihiisa ama jirkiisa ay waxyeelo kale usii geysato. Sidoo kale inay laga hortago inay qofkan ku keento dhibaatooyin dhiigbax. Sidoo kale si looga hortago daawooyinka qaar ba iyada kuwa kaarjibinta laftigooda qaar ba halis ku ah. Markaa si kuwa halista ku ah looga hortagi lahaa waa inay goobta caafimaad ee ugu dhow la geeyo si markaas halkaa qofka loogu dabibo, xumadana looga jabiyo. Shaqaale weynaha caafimaadka ama bareefadha ka shaqeeyaan ama publica ka shaqeeyaana waxaanu leenahay u diyaar garowa dadkiina si uga samati bixin lahaydeen
حمدان سوى تحدي نوديار جروة قف كستع إنه قف كي مركا ولك المو إنه أود ويو حبراع أي وزارة عافمات موسى ما يسي يسوق قف حرم والبنوين ويالله أما بغلي هات أما بريفة ها هاتو أما تجار كلول لي هات أما تدولو دولي ها هاتو حرم والبنوين ويالله حبراع داوينتا حمدا وزارة عافمات موسى ما يسي كاسو مهم واحد إن لغو دبيبا أما قفكا لغو داويو ومهد إبراهيم آذن مهد صومني ورباهين دا قرنك سوماري لان